بسم الله waxaa soo baxay beeshikaanayaal waaweyn kuwaas oo habargidir digada ka dhigay kana saaray siyaasadda ninka magaalada Muqdisho habargidir ku matalayay ayuu xildiidii aan la shidan ayuu barnaanka isu soo saaray xildhibaan Sabir Nuur Shuuye kaasoo ku matalayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hore iyo gadaalba magaalada Muqdisho iska dhaaf cid kale walaalaha Saleban waxay ku lahaayeen degmo waa laga qaaday Beenos iyo Xamuul Weyne laga qaaday dhulka ay ku lahaa Bacliin waa lagu dumiyay wixii dhul ay Saleban hayeen Xamuul Weyne waa lagu kala dafay madaxweynihii hore Axmed Cali Geel Xaaf meeshii uu deganaa halka ay saamaha ayaa laga fujilayay xuquuqdii habalgeed Muqdisho waxaa ka dhigtay mid ooyaysa iyo mid jabtay adigoo nin habalgeed oo Saleban caaw qoor inaad baxsad u tahay waxa qarsoon ee ku soo bixinaya ee dulmiga Sabir Nuur Shuuye ilaahay ayaan ugu mahadcelinayaa in aad bannaanka u soo baxday xeebtaadina waa la arkay tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynaya habargeerta ah ee waxaraha raaci waayey inay geela doontaan meesha kaliya ee maanta qofka habargeerta u dhihi karo anigu habargeedir baan ahay waa galmudug waxaad baabi'iseen xuquuqdii habargeed ee Muqdisho ku lahayd waxaad baabi'iseen karaamadii waxaa maanta xiran gabadhii habargeedir ee Saleban ee FIFA ay tiri haddii ilaahay ku run yahay waa gabar macno u samaysay ciyaaraha adduunka iyo ciyaaraha Afrika iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa waxay xarunta Muqdisho aan degannahay gabar habargeed oo maanta dhici karta Muqdisho aan degannahay male waxaad la doonaysaan galmudugta u socotaan sidaa awgeed Axmed Maxamed Sahal wuxuu yiri foox iyo xildiid iyo umariga aabowga haddii qofka loo shido in qofka laga soo adiga ayadoo foox lagu shido xildiid ayaa bannaanka u soo baxday marka hore waxaa meel uga dhacday in qoor uusan ka hor istaagin xildhibaankii ee aad ku soo baxday ee aad ku timid haddana qoor annaga nama soo dirin ilmana sooma dirsan balse adinka udin dhaamaa maxaa yeelay hadduusu waxba noo siiyaadin habargeysa maamul goboleedka galmudug joogta weli waa qaraamaysan yihiin Muqdisho waxaa ku xiran gabdhihii habargeedir ciyaaraha taageeray waxaa lagu dilaa ciddii la doono miisaanka habargeed waxaa ka dhigteen percentageka ugu hooseeya 4.5 kuwa ka soo hooseeya annaka iyo kuwii la sheegayay shaashi iyo habargeed isku halmeeya agaarsiiseen waxaaga marka maxaa na gaarsiin doontaan indhe iyo caqli iyo saaxiib waa ku alliibaa shuluq waa kaasoo garan waayey xataa istaraatiijiyadda aqooneed ee qabiileed ee deegaanka loo wada degan yahay niman garan karin kaasoo ku aamino hubkii adiguna waxbaad ku lehed midhaa balki waxa hadda ka qaylisiinayo jugo kugu dhacday lama yaqaan inaan jooga jecliya ayaan mid kale ahay qoraalkaaga ka mid ahay adigu xildhibaan baad ahayd mar labaad ayaad soo noqotay inaad joogtaad jeclaatay yaa wax u qabatay waxaad barakacisay dabdamiska adiga liibaan waxaad hub ka qaadatay Saleebaankii deganay meeshii la dhihi jiray haddii ilaahay ku roon yahay howlaha guud waxaad fiirsatay cid kastoo cid kale iska dayay habargeedtay Saleebaankii camal joogtay dhibaataystaa ku fiirsatay kuwa hadda la barakacinaya sabab u tahay waraaqo waaweyna garabka kuu saran waxaad dhaafaysa markaa adoo madax diranaad ingiriis ka timid aad ayaan ugu xumahay laakiin dhanka kale waa ku faraxsanahay in dadku isbartaan adiguna aad tahay qoorqoor oo sabab u ah xildhibaanadii habargidir ee farmaajo taageersa inay soo baxaan markaad soo baxdeen ninkaad wax ku darsateen xaggee idin geeyey xaggee idinku maamuusay adiga waxaa lagu yiri habargidir dhulkeeda dhac waa dhacday Saleban maada difaacin aniga ceeri ima difaacin sarur waxba umaadan qaban kursigii degmada ee Saleban ayaad beerdaraysaan warqoor waa ka fiican yahay nolol ii geeriyo ka fiican yahay waa kaa karaamo badan yahay anaa kuu sheegaya curodka habargeed oo caayo qorqorna ima soo dirsan caqligaga ee wada karaamadeeda wada fikirkiga ee wada waxaan rabaa inaan ilaado Sabir Nuur Shuuye dabadiisii waa la arkay khiyaano lima liibaano khiyaano la adam qashwaani madax diiran dhuuban ingiriiska ka yimid kombuyuutarkeedii jiray yarurna waa ku nagay waxaan rabaa marka inaan ilaado walaalayaal Sabir Nuur Shuuye waa isqarxiyey buu hadalka Sabir Nuur Shuuye Xasan Sheekh Maxamuud qaba hadalka Sabir Nuur Shuuye Bukhari qaba hadalka Sabir Nuur Shuuye Liban Shuluq qaba hadalka Sabir Nuur Shuuye habargeedir iyo dhama qaba nimanka waxaraha raaci waa ayaa qabay galmud u socda waxaan rabaa inaan dhaho qof kasta habargeedir waxa waajib ku ah qolka ugu geeya Sabir Nuur Shuuye annaka qoorqoornama soo diran caqliganagana wada waa kala garanaa kuwa waxaraha raaci waayey xataa degmadii Saleban war iga aamusiyanka kan way Sabir Nuur Shuuye ninka leeyahay hadii ilaahay ku roon yahay Beenos war Beenos iga aamusi war dhulkii habargeedir laga iibsaday bacadlaha ee tasan ka iibsaday u difaac war annaka na difaac cid kale iska dhaaf Saleban aad dayacday Muqdisho awoodii baabur ku lahaa xaggee u socotaa maxaa galmudug kaa jira adigu inaad joogto waa jecashay qoorqoor inuu joogo waa jecel yahay annakaana kala dooranayna umana baahnin ilhaanadii Muqdisho nooga dhacday meel kasta nooga dhacdo
aaway waxaa isqarxiyey xildhibaan saabir nuur shuuriye wuxuu ku gudbay dhaqankii habargeynta kii salabaanka u dhignaa farax iyo dashamankii u dhignaa xataa farax kii u dhignaa uu ka baxay sidaa awgeed anoo curdkii habargeyna waxaan leeyahay saabir nuur shuuriye xaal ayaa kugu waajibay iskana tag ingiriiska ay ku noqo xilma istahayshid qorqora kaa nasabsan ku soo celiyey xildhibaan kaa dhigay adiguna waxaa awooday intii ka hartay muqdisho inaad madaxweynihi qorqoor ka horreeyey harkahay saamaha ku qabsatid oo aa ka dhacday adoo isticmaalaya awooddaada xildhibaannimo marshanaad inaad soo noqotaad rabtaa qoorqoor inuu marnaa soo noqdo ma ogolid aqliyadda dulmiga iyo kibirka iyo xifdiga ku dhisantaas waay nin bidaarle oo caata haddaad aragtaan isoo sheega waa saabir nuur shuuriye guliga.